السلام عليكم صاحبada ku xiran calansida janaal kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub haddaad cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto janaalkeena asxaabta hore u joogtana waad mahadsantihiin dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inaad like saartaan commentna ka dhiibataan kuna share garaysaan baraha bulshada sida facebooka twitterka si saaxiibo badan uga warqabaan waxa caalamka ka jira soo dhawaada sidaan ognahay dunidan aan ku noolahay waxaa ka jira isbedel dadka ay kala duwan yihiin dhanka labiska cuntada caadooyinka amba dhaqanka iyo caadooyinka iyo luqadda laakiin maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa qaabka salaanta ee caalamka oo ka jiro farqi weyn amba kala duwanaansho aad iyo aad u weyn qaarkood marka la eego dowlad ilaa ka dowlad oo u dhexeeyo farqi ballaaran oo aad iyo aad u yaab badan salaamaha qaar markaa aragto aad ula yaabi doontaa weligaaba maadan arkanaad qiyaasaysaa waxaan ka bilaabaynaa wadanka ugu horeeya ee maanta aan ka sheekay doono waa wadanka cumaan ama boqortooyada cumaan ee carbeed wadankan dadku markay salaamayaan waxay isku salaamaan qof kastaba labada sanka la isku saaraa iyadoo ay aaminsan yihiin in labada qofood ay wadaagayaan maxabo iyo jacayl iyo kalgacayl ay ka dhalanayso iyo walaaltinimo wadanka xiga wuxuu noqonayaa jasiiradda loo yaqaano Polynesia jasiiradan dadkeedu waxay isku salaamaan labada san ayaa la isku dhaweynaa iyagoo aaminsan markaas in ay tahay soo dhaweyn iyo walaaltinimo mar qurana waxayna aaminsan yihiin inay mar qura wada wadaagayaan ama qaybsanayaan neefsashada iyagoo sanka isku haya ay hal mar wada neefsanayaan wadanka xigo ama qabiilka xigta waxaa loo yaqaan waa qabiilka Maasayda ee ku nool wadanka Kenya iyo wadanka dariska la ah ee Zambia Maasaydu waa dad aad iyo aad adduunka uga yaab badan dhaqankooda marka la fiiriyo salaantoodu waa mid aad iyo aad u cajiib badan aad iyo aad u qosol badan waxaa la isku salaamaa labada qofood candhuuf ama cantuuf ay isku tufayaan iyadoo aaminsan inay tahay soo dhaweyntii ugu sarreysa wadanka xiga waa wadanka aad iyo aad ku ballaaran ee Shiinaha amba China loo yaqaan wadankan dadkiisu waxay isku salaamaan faraha labada gamcood la isgelinaa iyadoo gacanta dhammaan la iswada gelinayn taas oo ah salaan aad iyo aad u khafiif oo ah ayagoo aaminsan in ay tahay soo dhaweynta heerka ugu sarreysay amba salaanta wadanka xiga waa wadanka asna taariikhda caan kale ee amba gobolka la yiraahdo Maldives ku yaala wadanka Shiinaha kan waa mid asna aad iyo aad u yaab badan sida kuwa Maasayda dadku waxay soo bixinayaan carabka markay iska hor imaadaan amba soo salaam tagaan ayagoo aaminsan in ay tahay farxad iyo kalgacayl badanana waxay aaminsan yihiin dadka carabka gaduudan amba cas inaysan ahayn shayaadiinta ama dadka aysan ahayn ay yihiin wadanka xigo waa wadanka Afrika ku yaal ee loo yaqaan Zambia wadankan salaantiisu waxay tahay labada qofood laba suul ay kor u taagayaan ayagoo iska hor keenaya markaas labada gacmood ka bacdina waxay sameynayaan in labada gacmood oo suul kor u taagan yihiin jug amba la taabsiyo taas oo ah salaantooda ugu sarreysa wadankan Zambia ee ku yaal qaaradda Afrika ee anagu waan ku noolnahay wadanka xigo waa wadankaas Afrika ku yaal ee Zimbabwe tan salaantiisu waa badanaa waa salaanta Afrika caanka ku tahay labada qofood waxay sameynayaan iyagoo camal kor isay keenayaan gamcaha ka bacdi way isku dhufanayaan oo la mid ah sacab amba qof sabcina camal kaltood laakiin farqiga u dhexeeyo ragga iyo haweenka marka la joogo salaanta wadankan raggu waxay haweenka in yar gacanta soo qaluucayaan markaas saas isugu dhufanayaan kana wadanka xiga waa wadanka Japan ee taariikhda leh ahna wadan aad iyo aad u yaab badan marka loo fiiriyo wadamada caalamka wadankan dadkiisu markay salaam tagaan gacmaha marka la iskaliyo waxaa labada qofood waxay sameynayaan inay hoos madaxa u raariciyaan taas oo caddayn u ah ama muujinaysa ixtiraam iyo kalgacayl oo loo hayo labada qofood ay soo hayaan waana salaan aad iyo aad u cajiib badan muuqaalkan haddii aad ka hesho waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso saaxiibada la wadaagto commentna ka dhiibato like-na saarto saaxiibadana aad gaarsiiso markasta naga filo muuqaalo cusub oo fara badan like ha ilaabin sharena ku dhif baraha sida facebooka waad mahadsantihiin